أنتونيو غوتيريس حقيه جود إقرام مدى ميدوبيها يأو مقعاوي كاترينا لين أو دلتاي بريتين إني نقطو إرقيا قاركا إي سوماليا يمضحا حفيز كاقرام مدى ميدوبيه أونسوم دنجوري كاترينا أيا بدلي دونتا جيميس يسوانو ودشاي دالك مريكانكا قرال كسو بحاي حفيز كاحوغ هاي أنتونيو غوتيريس أيا لغو شايقاي إن كاترينا أي وحبادان كسو كردين دونتو حفيز كاقرام مدى ميدوبيه سوماليا bayaanka ayaa lagu xusay in Katrina ay leedahay in ka badan 35 sano oo ay aragnimo xagga diblomaasiyadda hormarka iyo xiriirka caalamiga ah ay ku jirto inay doorar siyaasadeed ay ka soo qabatay dawladda Britain Katrina Line ayaa horay u soo noqotay madaxa xafiiska horumarinta qaramada midoobay ee Soomaaliya intii u dhaxeysay sanadihii 1993 ilaa 1994 danjiray Katrina ayaa 5 sano ugu dambeysay ahayd safiirka Britain ee dalka Nigeria bishii la soo dhaafay xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isagoo kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud kulamada xogayaha Guterres iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ahaa kuwa xoog lagu saaray abaaraha isbeddelka cimilada iyo dagaalka lagu la jiro ururka Al-Shabaab intii uu socday kulankooda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa la wadaagay xogayaha muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado cunuqabteenta hubka ee saaran xogayaha Guterres ee warbaahinta isna kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa qiray horumar muuqda in laga gaaray dhinaca nabadda iyo amniga dalka isagoona ku aamanay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud dadaalka ku aadan nabadda iyo amniga dalka xogayaha ayaa intaas ku daray in wadada kaliya ee looga adkaan karo dagaalyahanada Al-Shabaab ay tahay wada shaqeyn dhexmarta dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira dalka wuxuuna tilmaamay in qaramada midoobay ay diyaar u tahay la dagaalanka argagixisada iyadoo loo marayo ciidanka midowga Afrika ee loo yaqaan ATMIS si kastaba laba maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu shaaciyay in dhawaan ay qaadi doonaan wajiga labaad ee howlgalada ka dhanka Al-Shabaab si gacanta dawladdu loogu soo celiyo deegaanada weli ka maqan iyadoo xusid mudan tahay in howlgalada dhawaan bilaabanaya ay ku soo biiri doonaan ciidamada ka socda dalalka Djibouti, Kenya iyo Ethiopia kuwaasi oo ka madax bannaan howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee ATMIS. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laga fursada ee goolato shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami